xasuusaha qaar maahan kuwa ka go'a ammaankeena, qof walibana waxaa ku weyn hadba marxaladdu uu ehelku u noqdo. Tani waa fardoosin la qalbi, waxaa dhabteeda saaran dhareys lahayd waxaad u xiri doontaa cunuga aad dhali doonto. Maalmihii foosha u soo dhowaaday waxay ku jirtay jawi qurux badan, waxay suuqa ka soo iibsatay dharkii ay islahayd. Waxaad u xiri doontaa cunuga aad dhali doonto, balse wax kasta waa isbeddeleen, waxaana saqiiray cunugii Alla uu ku irsaaqay marka hore. Waa ay sabartay, waxaana ay ku qanacday marxalad kasta oo Alla ugu talagalay, laakiinse waxaa weli horyaalla xasuusaha cunugii ka saqiiray gabadhan. Dharka dhabta u saaran marba mid ayay gacanta ku soo qabanaysaa, iyadoo aan ogeyn qofka ay u xiri doonto, maadaama kii hadiyadda loo siiyo uu ka geeriyooday. Dadka ayaa gabadhan qaybta komantiga ugu soo qorayay beddel qeyr qaba Allaha ku siiyo. Niidiska loo muujinaya ayaa waxa uu yahay mid u dejinaya qalbigeeda, maadaama weli xasuusaan maskaxdeeda ka goyn ay ku jiraan. Fardoosi iyo Maxamed waa laba shaqsi oo aad isku jecel, isla markaana ay ka dhexeyso nolol qurux badan. Waa kuwo isku sabra, wadaaga waqtiyada kala duwan ee xagga nolosha. Qof walba oo labadooda ka mid ah waxa uu kaalin weyn uu ka qaataa horumarinta qoyskan labadooda u dhisan. Garabka ugu dhow ee Fardoso isla markaana caawiya waa Maxamed, isaga ayaana gacan ku siiya hawsha guriga. Balse fardoosinta qalbi iyadana waxay ciyaartaa doorka guriga ee la xiriira in qayb weyn ay ka qaadato horumarinta ama horumarka guriga.